madaxweynaha galmudug axmed ducaale geella xaafo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada cadaado waxaana garoonka ku soo dhoweeyey ku-xigeenkiisa wasiiro xildhibaano iyo saraakiil ciidan madaxweyne xaaf ayaa garoonka salaan uga qaatay ciidamada booliiska oo qayb ka ahaa soo dhoweynta intaasi kadib ayaa madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u soo qabsoomay muddadii safarka uga maqnaa deegaanka waxaanu ka soo laabanay aniga iyo wafdigii la socday magaalada muqdisho waan muddo ilaa 12 joognay howlo badan oo fiicanna waa soo qabanay saan isleenahay ay ugu horeyso raashinkii waa soo rarnay mucaawanada beri ama saa dambe ayuuna soo gaaraya waa intii boosaas ka soo degaysay in kale oo taal ilaa 150 aan filaayayna 100-120 meelahaas weyn ayagana way naga daahday runtii diyaaraddii baan weynay iyaduna inay berri soo bilaabataan ilaahay ka rajaynayaa intaas horta bal waa soo dhaqanay si kastaba aan yeelleh waxaan kale oo aada ula soo kulannay shirkii weynaa oo bisha kowdeeda ahaa oo galmudug loogu qabtay muqdisho oo habankii ugu muhiimsanaa ee markii hore aan u tagnay wax badan ayaa ka soo suurtagalay mashaariic badan iyo waxyaalo badan baan ilaahay ka rajaynay inaan ka helno sida ugu dhaqsaha badan dekadda qoladii soo eegeysa waxay iman doonaan ilaa bisha 15-keeda meelaha hadda waa maqan yihiin kuwa jeneraal soo diraya meesha soo arki doona ma aha dekaddii weyneyd waxaa la dhisaya dekad yar oo prefab ah oo muddo gaaban ku dhismi karto oo lagu sii meel gaaro tan kale barooskeeda waa soconaya dhinaca kale madaxweyne xaaf ayaa mar kale ku celishay baaq uu u dirayo maamulka ehlu sunna kaasoo ku aadan wadahadal dhex mara si loo helo isfahan labada dhinac walaalaheena ahlu sunna marar badan baan la hadalay runtii ilaa haddana warkoodu waa sii wadaynaa aada baan uga xumahay in marar badan lagu andacooda waana la soo weeraray iyo galmudug baana soo weerartay iyo laakiin warkaas u malaynahayo ayaguna waa ogyihiin annaguna waa ognahay ilaahayna waa ogyahayn aanaa wax weerarin ayagana maaragtay ilaahay ha noo soo jeeyo dhib ma rabne ayaguna dhib uma rabno annaguna dhib ma rabne ilaahay ha noo soo jeediyo dhibtoodana allah naga xijaabo kulligiin annagii ayagaba axmed ducaale geella xaaf madaxweynaha galmudug oo xilka haya ku dhowaad 4 bil ayaa weli soo magacaabin golihiisa wasiirada wuxuuna ku macneeyey ku dhawaaqis la-aanta wasiirada inuu wado la tashiyo dhinacyo badan balse dhowaan uu soo magacaabi doono maxamed maxamuud oo aadan tv-ga caalamiga universal cadaado